الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على ظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلام عليه ثم أما بعد إخواني وأحبتي في الله أينما كنتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان دتك مسلمين تا وخصوصا دتك سومالي دا ميلك استو يدون كدافي سجوان وسلام إن أسران تا إسلامك إن أن هلكن أن كسو جيدين دونو أما أن كب الله بدونو برنامج waxaa weeyahan loogu talagalay dadka muslimiinta ah inay ka faa'iideystaan oo diini ah barnaamijkaas oo aan ugu magacdaray laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaaha wal yawmal aakhira wa dhakarallaha kathiira ayadaas oo ayad quraan oo fi suurati axzaab ku jirta ayaynu barnaamijkan asaga ugu magacdaray waana ayad tilmaamaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu daydo hayaatada nolosha dhinacyadeeda waxa weeye kala duwan oo dhan iyada oo waxa weeye dhinacna aan laga tagin kaasi waa mowduuca guud ama waxa weeyahan kulan diineedkeenan magaca guud ee title-ka ee uu qaadan doono hadii Rabbi subhanahu wa ta'ala uu ogolaado khususan maanta gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa mowduuca ugu horeeya inuu xalqadeena ku furayna waxa weeyahan waa mowduucaan ugu magacdaray al-kadib beenta limada maxaynu mowduuca asaga inuu qaadanay ama aanu dooranay waxaan u dooranay yaacni waxa weeye dhibaatooyinka beentu ay leedahay iyo kadibku waxa weeyahan umada dhibaatooyinka uu ku hayo sida darteed baan waxaan oga dhignay mowduuca ugu horeeya oo umada waxa weeye aanu soo bandhigayno si aan oga digno dhibaatooyinka waxa weeye ka dhalan karta fi dunya wal aakhira adduunka iyo aakhirada labadaba waxaan leenahay marka beentu waxay ka mid tahay waxyaabaha umadaha halaaga oo shakhsiga halaaga oo usrada waxa weeye halaaga dhammaan dabaqaadka nolosha oo dhan beentu hadii ay soo gasho Ilaahay subxaanahu wa ta'aala in badan quraanka uu ku tilmaamay bal culimadu waxay yiraahdeen markii ay tatabbuc ku sameeyeen quraanka ku soo aroray ama aayadka ku soo dagay beenta waxay ka badan tahay 280 aayadood taasi waxay ku tusinaysaa arintaas ayada ahamiyada ay leedahay bal nabiga calayhi salaatu wa salaam beenta marka uu ka hadlay waxa uu yiri ruuxa muuminka ah waxaa laga yaabaa in ay ka dhacaan dembiyada kale ee kala duwan sida matalan khamre inuu cabo sida matalan zina inuu sameeyo sida matalan waxyaabo kale oo anshixuma inuu sameeyo laakiin muuminku laa yakdib ruuxa muuminka waxa weeye been ma sheego marnaba waxa weeye suurtagal ma aha ruuxa muuminka waxa weeyahan inuu been sheego allahumma xaalada yaryar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo reebay mooyeen sida darteed baa culimadu waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye waa ficil qabiix ah oo aad iyo aad u xun beentu ma aha sida dadka qaarkood ay u malaynhayaan ma aha waxa weeyaan ruuxu in uu markuu hadlayo afka uu been ka sheego waxaad been ka sheegi kartaa ficilkaaga ficilka aad samaynayso ayaa mararka qaarkood wuxuu noqon karaa been maxaa yeelay waxaa dadka u sheegtay iyo ficilkaas samaysay ayaa iskhilaafahaya walidaalika baa dadka muuminiinta ilaahay markuu la hadlayo waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun war dadka ilaahay rumeeyo maxaad u samaynaysaan wax maxaad yacna waxa weeye ugu qowlaysaan waxaynaan samaynaynin hadalkiinna iyo qowlkiinna iyo ficilkiinna qowlkiinna iyo ficilkiinna ficilkiinna iyo qowlkiinna muxuu isu khilaafahayaa meesha ninkii shaacirka uu lahaa laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiim ha samaynin waxa weeye shay shaygaas oo markaa waxa weeyahan ama shay ha ka digin shaygaas oo markaa adigu aad la imanayso maxaa yeelay waa arrin aad iyo aad waxa weeye ugu xun sidaa darteed waxa weeye beentu qowla way noqon kartaa sidoo kale waxa weeyahan ficilla way noqon kartaa ilaahay subxaanahu wa tacaala diimaha uu soo dejiyey oo samaawiga ah oo qur-aankeennu ugu dambeeyey iyo diimihii hore oo ka horreeyey oo dhan dhammaantood beenta waxa weeyahan way wada xarimeen maamin risaala ma jirto ama maamin rasuul oo lasoo dira waxa weeye ma jiro ilaa ummaddiisa waxa uga digi jiray beenta iyo caaqiba xumada ay leedahay bal culimadu waxay yidhaahdeen beentu waxa weeyahan waa dembi la galo dembiga ugu weyn sababtu maxay tahay wax kasta oo ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa meel looga dhaco ama waxa weeye ruuxu shirki iyo dembi uu ku dhaco waxaa sabab u ah been ayaa waxa weeye u ah walidaalika baa rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ina allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo oo jidka saxda ah waxa weeye ma tuso nin beenaale ah oo kafaar ah oo waxa weeye kadaab ah sidaa darteed baa rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad qur-aan ah uu ku soo ururiyey dembiyada waaweyn oo dadka bini aadmiga waxa weeye ay galaan markaasaa ilaahay wuxuu u kala hormariyey siday u kala yaryaraayeen
midba midku ka dambeeyay ayuu ka sii weyn yahay wuxuuna rabbi subxaanahu wa ta'ala uu yiri fi suurati araf walinnamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badana walithma walbaqya وأن تشرك والإثم والبغي وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون آيات القرآن ربي سبحانه وتعالى وحى وكتل مامي ذنوب تدتكو أي قلان إيا سيدا إيوك لواوينهن إنما حرم ربي الفواحش حمانتا أورلن أي فواحش ليلة هذا خاصة كوودا وحاوي واوين سيدا الزناد إيا وحيابها وحاوي اللمتكا إلهي ووحو حرمي ما ظهر منها وما بطن وحى وحاوي موغضة oo dadku ay u jeedaan iyo waxa qarsoon oo dadku ay qarsanayaanba wal ithma dambiga dambiga oo dhanbaasna soo galahaya wal baqiya had gudubka wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan waxa kale ilaahay subxaanahu wa ta'ala u xarimay inaad ilaahay u shariyeesho oo aad ilaahan ilaahayn caabudo oo aad hawadaada caabudo oo aad sanam caabudo oo aan waxaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku dirsanin aad caabudo sida waxa weeye basharka iyo bini aadmiga marka aad fiiriso qaarba waxbay caabudaan qaarba midalan waxay caabudaan waxa weeyahan dayaxa qaarba waxay caabudaan qoraxda qaarba waxay caabudaan xoolaha qaarba waxay caabudaan hawadooda iyo naftooda nin walba wixii asagu marka uu ka helo ayuu caabudaa laakiin waxaa soo dhan waa wada baadil waana shirki ilaahayna raali kama subxaana wa ta'ala waxa ka sii dambeeyo shirkiga laga sii dambeeyay wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun aydaasi culimadu marka waxay yiraahdeen dambi la galo waxa ugu weyn ruuxu inuu ilaahay subxaana wa ta'ala uu ku been abuurto oo ilaahay subxaana wa ta'ala wuxuu san xarimin aad tiraahdo waa xaaraan ilaahay wuxuu san xalilin aad tiraahdo waxa weeye waa xalaal inaad maaratay arrinka aad samayso ayaa waxa weeye ugu weyn sidaa darteed baa ibnu qayyim al-jawzi rahmatullahi alayhi sheekha cadiimka weyn waxa uu leeyahay inna ashnaca hadihi almuharramaat waxyaabaha ayadu ka sheekaysay midka ugu xun oo ugu maaratay waxa weeye qaab daran oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala ugu necab yahay waa cadamuha walqowlu cala allaahi bigayri cilmin waa inaad ilaahay subxaanahu wa ta'ala aad ku been abuurato oo aad ku sheegto wax uusan ilaahay raalli ka ahayn ilaahay inuu maaragtay waxa weeye uu raalli ka yahay aad ku tilmaanto walidaalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo tilmaamahaya beenta iyo dhibaatada ay leedahay iyo isaga in lagu been abuurto ilaahay in lagu been abuurto ayaa waxa uu leeyahay man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar ruuxii ugu been abuurta oo wax aanan sheegin yiraahda waxa weeye waad sheegtay oo nabigii waxa weeye ku been abuurta nabiga ruuxa ku been abuurtayna waxa uu la mid yahay ruux ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurtay ruuxaasi hasu diyaariyo naarta meesha uu ka geli lahaa hasu diyaariyo naartiisu waa diyaar sababtu maxay tahay ilaahay iyo rasuulkiisii ayuu ku been abuurtay waxaa looga digahayaa dadka waxa weeye muslimiinta ah inay iska tuuraan hadal oo iska yidhaahdaan waxaasi waa xalaal oo ilaahay baa baneeyey waxaa rasuulkaa sida yidhi qaala rasuullahi xadiiduusan ogeyn xadiidka marka aad sheegayso oo aad leedahay rasuulka aa yidhi waa in aad og tahay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaga waxa weeye uu ka sugan yahay sidaa darteed baa rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo aayad kale nagu baraarujinaya walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula war wax aadan ogeyn ha raaraacin wax aadan ogeynna ha gelin wax aadan lagu dirsaninna ha ka sheekaynin oo been ah maxaa yeelay muwaasafaadka dadka muuminiinta waxa weeye ka mid ma aha maxaa yeelay maqalkaaga waa lagu weydiin doonaa carabka aad ku hadlaysana waa lagu weydiin doonaa jawaarixdaada oo dhanna waa lagula xisaabtami doonaa qalbigaagana waa lagu weydiin doonaa sidaa darteed waxaasoo dhan wax been ah oon ilaahay waxa weye uusan raalli ka ahayn ha ku sheegin maadaama uu waxa weeye lagula xisaabtami doono maxaa yeelay ruuxa muuminka ah tallaabo kasta oo uu qaado waa in uu ka fiirsado inta uusan qaadin ka hor si ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u raalli geliyo adarteed baa ilaahay aayaddaas waxa uu ku yidhi war iska ilaaliya waxyaabaha noocaas oo kale aayad kalena ilaahay waxa uu ku yidhi walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadib haada xalaal wa haada xaraam litaftaruu cala allaahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala allaahi alkadiba laa yuflixuun war ha odhanina waxa weeye carabkiina idinku iskaga hadlahaya waxaasi wuu bannaan yahay waxaasina waa xaaraan intaa waxaa laga digahayaa ruuxa muslimka inuu been uu ku dhaco macnaha beentaasoo keeni karta aakhiriyo adduunba waxa weeyahan inuu halaago bal mararka qaarkood ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la xiriirsiiyey shirkigiiba iyo beentiiba waxa weeye laysla xiriirsiiyey oo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo aayad qur-aana waxa weeye kaga hadlahaya fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qawla azuur war waxaad iska ilaalisaan shirkiga iska ilaaliya war waxaad iska ilaalisaan asnaamta iyo ilaahay keyrkii inaad caabudaan wajtanibuu qawla azuur hadalka beentaana iska ilaaliya
beenta yacna waxa weeye dhibaatada ay leedahay maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey dunuubta waaweyn markaasuu shirkigii soo tilmaamay markaasuu waxa weeye xuquuqul waalidiinkii soo tilmaamay sixirkii uu soo tilmaamay markaasaa dhinac dhinac buu rasuulku sidaa ugu jeefay markuu soo gaaray waxa weeye qowlu zuur oo hadalka beenta ah ayuu nabigu waxa weeye intuu fadhiistay ayaa waxa uu yihi alaa waa qowlu zuur alaa waa qowlu zuur alaa waa qowlu zuur war waxaad iska ilaalisaan oo dembiyada waaweyn ka mid ah hadalka beenta ah walidaalika baa muminiinta ilaahay markuu sifeynaya waxa uu yihi waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama waxa weeye muminiintu kuwa aan xaadirin meesha beenta lagu hayo oo iska dhaaf yacni in ayagu been sheegaane xataa dadka beenaalayaasha meelaha isugu yimaadaan oo fadhi kudirarada iyo ummadda waxa weeye lagu jaraaxaynayo oo lagu caayahayo oo lagu dhaawacayo dadka kale oo muslimiinta ah ma yimaadaan buu leeyahay macnaha وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره مركز أركتبا للي نبي محمد يا دتك مؤمنين تو دتك رمبان هيا واسك نحن دبالان هيا آياتك إلهي أو دتك وحاوي كبان أبو رانيا أو وحان ترين وحاوي أو بان الشيغ هيا كواس سكتيت سو سكتك معنا هداد كتو إذا محادا هيا اسكو متبال مركز أيضا أنا قن إنسان بنت مركز وحي كم تهي وحيابها وحاوي أما كذابكو يعني الظلم جا روح بني آدم جا أوجله وإلهي أوكجله ظلم يدا أجوه وين أي كم تهي ولذلك وإلهي وحوليه هي ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يا كظلم بدن لا أحد أظلم روح بني آدم أو كظلم بدن حبيراته وحاوي متشرو نك بين علىها محايا لروح مركو بين عليه هي وحي كلف يسا بنتي سأسجع inuu waxyaabo badan oo xaqaaiq ah oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu sidqi iyo run ka dhigay inuu waxa weeye uu beeniyo oo uu tuuro innamaa yaftari alkadiba alladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika humul kaadibuun waxaa beeniye un aayaadka ilaahay oo xaqa beeniya oo xaqiiqada waxa weeye ka leexda ilaan ruuxu waxa weeye markuu beenaala yahay waxyaabo fara badan buu beeninhayaa oo xaq ah xaqiina ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala sidaa darteed ba ilaahay waxa uu leeyahay waxa aayaadkanaga iyo xaqanaga uun beeniya kuwa maaragtay waxa weeye gaalada ah marka waxaad arkaysaa inay tahay sifo ay iska leeyihiin dadka gaalada ah iyo dadka waxa weeye munaafiqiinta ah iyo dadka xunxun sidaa darteed ruuxu markuu beenaala yahay mamquutun min qibal illaahi tabaaraka wa tacaala ilaahay xaggiisa waa looga carooday sidoo kale nabiga xaggiisana waa looga caroodoo nabigu ma jecla sidoo kale waxa weeye dadka muuminiinta ana ma jecla ruuxa bini aadmiga dadka beenta u jeega waxa weeye ma jecla xataa asaga laftiisa ayaan maaragtay waxa weeyahan aan isticlayn sidaa darteed baa marka waxaa loo baahan yahay ruux waliba inuu ku dadaalo inuu maaragtay runta iyo xaqiiqada uu sheego فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق يا كظلم بدن روح يعني وحاويهن بينيي حقي أو إلهي سبحانه وتعالى أسودتي معنا فمن أظلم ممن كذب على الله إلهي كبين أبورتي وكذب بالصدق رنتين وحاوي كالليح ذي أو بينيي إذ جاءه مركي أتمن معنا والنبي عليه الصلاة والسلام والقرآن كي والسنة رسولك عليه الصلاة والسلام ووناقي محايا لي نبي الصدق يرنبا وحاوي الله لصادري يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين إلهي كوى الرمية وحاد إلهي سبحانه وتعالى الرمية وإلهي كعب صدا ولبا وحادها هاتان كوى الرنت الشيقة هيا وحاوي معوضة سيدا درتيت بعيدة إلهي حكسو قبق قبيي فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين تدك يعني وحاوي يهن كذابين تا أما بين على ياشا meesha ay galahayaan ama ay ku dambeynhayaan waxa weeyahan naar weeyahan bal ilaahi subxaanahu wa ta'aala maalinka qiyaamada soo u godiyay waxa uu leeyahay wa yawmal qiyaama tara alladheena kadabuu ala allahi wujuuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwa lil mutakabbirin maalinka qiyaamada waxa la keenaya dadkii beenaalayaasha ahaa oo adduunka markay joogeen dadka beenta u sheegi jiray ama dadka muslimiinta aadaan ama dadka kale oo basharka iyo bini aadmiga kale waxa weeye xataa gaalada haday doonayaan hada beenta u sheegi jiray wajigooda oo madow oo muswad ah ayaa waxa weeye la keenaya ruuxa mar wajigiisa hadii la madoobeeyana waajibkiisu waxa weeye naar inuu galo weeye maxaa yeelay ilaahay waxa uu yidhi alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabbiriin waxaynu dib ugu soo laabanay barnaamijkii aynu wadnay oo ahaa muxaadaradii ku saabsanayd kadibka iyo cawaaqib xumadeeda rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ka sheekeeyey qur-aanka meelo badan oo ka mid ah sidaynu hore usoo tilmaannay waxaa ka mid ah xaadithada la yidhaahdo xaadithatulifki xaadithadii been abuurka ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii caaisha radia allaahu canha waardaaha
لوسمي ربنا سوت الماما يا وحول إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شر لا تحسبوه شر لكم بل هو خير لكم لكل امرئ ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم آيات وحيت المانتي يعني الدنب جاء إفك قال يراهذو أما كذبك وحويهن لباتذا أوليهي iyo ruuxa waxa weeyahan sameeya inuu leeyahay cadaab aad iyo aad u weyn sida darteed awaaqib xumo aad iyo aad u weyn ayaa u leeyahay beentu ay leedahay fi dunya wal aakhira wadaalika ba nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahaykum wal kadib idinkii waxa aan kala digahayaa beenta ruuxa muslimka waxa looga digayaa markasta iyo waxa weeye zaban kasta fi kulli makan wa fi kulli zaman wa fi kulli lahda iyo daqiiqadii la arkaba inuu iska ilaaliyo beenta محايا لنبي وحور إياكم والكذب محايا لي كذب كأي بنت فإن الكذب يهدي إلى الفجور عدي أد بين وحويها أن أذكر لك تشقة أو مركز تبع بين أد سوع العليسو وحيكوها نون ليس فاجر نمو فاجر روح لي هذا الروح الدنبي لها والدنب كستاء بني آدم أي قلان قلا كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين إلهي سبحانه وتعالى وحاو تلمامي ددك وحاو يفجارتا أما الدنبيض النوع عاسوة كلا إن أي مانكاس قيامها أيهين ددك وحاو يبيني إلهي سبحانه وتعالى أو قلا هيا وحاو ينارتا قلا هيا إن أيهين أيو ربي سبحانه وتعالى عيدا سيدا وكو تلمامي نبينا أو تلمامي عليه الصلاة والسلام مركا أولي إياكم والكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار فأجر نمضنا وحاي كوها نونيسا نار بي كوها نونيسا بل بعض الحديث أو علماء قار كود أي صحيحيين أي وحاي تلماميسا روح مركي أو بان شاقو إذا كذب الرجل منكو مركو بان شاقو فجر فأجر نمو مارتي وحاوي سمين أي وإذا فجر أنا كفر هدي أو مارتي وحاوي فأجر نمو أو كوك عنا قال نمو أي أكو حكتا وإذا كفر دخل النار هدي أو مارتي قالوا بنا نار بو مارتي وحاوي قليا waxaad ogaatay marka beenta iyo khatarta ay leedahay inay sabab ay u noqon karto ruuxu in uu galo naar inuu galo walidaalika ba ilaahi waxa uu leeyahay soo muuminiinta la hadlaya ittalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda allahi 'azim xadiithada ifkiga markay dadku dhex dabaalanayeen oo dhex galahayeen oo la dacaydeenay Aaysho ay rabbi subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay warbeen abuurka ma iska dhaaftaan warbeenta ma iska deysaan waxaad u maleeyneysaan beentu inay saalantahay wa tahsabuna hayinan wa huwa 'inda allahi 'azim laakiin ilahi aktiisa waxa weeyahan aad iyo aad bay waxa way u weyntahay walawla id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihada subhanaka hada buhtan 'azim been la isfaafinaya markaad aragtaan ma tiraadaan waxaasi wax muslimiinta looga baahan yahay been abuurka noocaas oo kala ma jiro waa buhtaan aad iyo aad u weyn ma tiraahdaan sida darteed ayaa nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam marka uu ka sheekeynayay munaafiqiinta ayaa waxa uu ku tilmaamay muwaasafaadka waxa weey lagu yaqaano inay ka mid tahay beenta oo nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam u leeyahay munaafiqa waxa weey khisladihiisa waxa ka mid ah idha hadatha kadab markii uu sheekeynayo ayuu been waxa weey ku sheekeynaya waxaan jirin buu ku sheekeynaya marba hadii aan waxaan jirin aad ku sheekeyso waxa weey khalas waxa kamida oo ay tilmaameen xadiisu ruuxu wax kasta oo maqla hadii uu sheego inaysan been waxa weey laga marmaan tahay inay soo gasho maxaa yeelay wax kasta oo maqlayso oo dadka bini aadmiga ay sheegayaan kulli run ma wada aha marka isku dayin inaad wax kasta oo maqasho adiguna waxa weey aad sii gudbiso maxaa yeelay been baa ku soo dhumanaysa bal iska dhaafay dadka hadda jooga qaar kood beenti ayaga ba sameynayaa iska dhaaf wuxuu maqlay inuu sheego halka uu fadhiyo ayuu ku alifahaya nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam habeen habeenada kamida riyar intii lagu dheelmay oo laba malag ay kaxayeen ayaa waxa uu arkay nin waxa weeyahan meel lagu hayo oo mar allaali iyo markii waxa weeyahan uu abaar joogaba intii loo yimaado halkaas laga galiyo qalqalka ah ama halkaas maaragtay waxa weeye afka intii laga galiyo midi laga galiyo ilaa madax lagu geeynaayo oo haddana ka kale waxa weeye saalo inta ka kale haddana uu sameynayo kii kale sidiisii uu ku soo noqonayo oo sida lagu wada ilaa qiyaamii saaca nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam markii loo sharxayna waxa lagu yiri waa ninka beenaalaha ah oo beenta intuu asagu alifo beenta waxa weeye dadka u qaybiya oo jahooyinka oo dhan marka ay sida waxa weeye ay ku gaareeyso ninkaasa waxa ilaahay oo la dhaqmaya qaabka noocaas oo kala in afkiisii saa loo dilaaciyo ilaa iyo maskaxda maartay waxa weeye madaxa lagu geeyo khatartaas ayay waxa weeye ay leedahay oo nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam ummada waxa weeye uu sheego aynu soo qaadanno tusaaleyaal waxa weeye waaqica oo culimada mucaamasirinta waxa weeyahan ay soo qaateen
aynu shan waxa weey qiso oo kooban aynu soo qaadano qisada ugu horeysa beenta iyo caaqib xumadeeda ay leedahay macnaha caaqib xumada waxa weey beento ay leedahay nin baajir jiray dhalinyaro ah sida waxa weey baadul culama laga soo guurinayo mucaasirinta ninkaasi waxa uu caado iyo dhaqan ka dhigtay inuu been sheego maalin kastaba maalin maalmaha ka mid ah asagoo wata baabuur oo aad u ceyrinaya baabuurkii limitkii loogu talagalay ka badan waxa weey ku wada ayaa waxa qabtay nin boolis ah ayaa qabtay markaas waa dee waa nin beenta u bartay oo aan beenta waxa weey ka caaganeyne wuxuu damcay ninkii booliska inuu been u sheego markaas wuxuu ku wariyay maxaad baabuurka sidan ugu ceyrinaysa lama ogola waxa aad ku wada baabuurkee limitka aad ku wado waa mamnuuc maxaad baabuurka waxa weeye sidaa ugu caarinaysaa markaasa waxa uu yiri hooyaday baa aad u xanuunsanaysa oo xaalad khatar ah waxa weeye ku jirta waana beenaale kadaab waaye hooyadii waxa weeyahan dibi galbeed jooga iyada ka caafimaad badan waayahay buu ku yiri ninkii wuxuu u maleeyay run inuu sheegahayo waayahay buu ku yiri hooyada hadday xanuunsan tahay maca salaama iska soco wuu tegay gurigii markuu gaaray baa waxaa lagu yiri hooyada way xanuunsatay khatar bayna ku jirtaa isbitaalkayna taalla ninka asaga waxaa la yiri markiibuu waxa weeye uu dib uga waantoomay inuusan mar dambe waxa weeye uusan been sheegin wuu dhaartay wuxuu yidhi wallaah ilaahay baan ku dhaartay inaana dib dambe waxa weeye aana been u sheegaynin lan walan afcala dalik mana samaynhaya mar dambe sababtu maxay tahay waxaa ka dhalatay oo ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ciqaabay arrinkii uu asagoo oon jirin oo beenta uu sheegay hooyadii oo caafimaadsan ayaa waxa uu yidhi hooyaday baa xanuunsanaysa oo dhimanaysa markaasaa ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku ciqaabay in ay hooyadii waxa weeye ay xanuunsato taasi waa qiso waaqica oo culimada qaarkood ay soo guuriyeen qisada labaad aynu soo qaadanayna waxa weeyahan laba nin oo nin la yidhaahdo john la yidhaahdo ninna mashiin la yidhaahdo oo gaala ah ayaa jiri jiray masar ay ka dhacday labadaa nin ayagana waxay maalin maalmaha ka mid ah ayay wada socdeen markaasa waxay ku soo baxeen masaajid iyo nin sheekha oo jooga soona iyo rabadaanna way ahayd markaasa waxay yidhaahdeen war ninkan isaga ah aynu maaragtay waxa weeye u tagno oo aan weydiisanno waxaan cunno ilaa iyagu waa gaalo laguma laha waxa weeyahan soonba laguma laha gaalnimadii ka weyneyd bay waxa weeye ku jiraan mid waxa uu yidhi magacaygan bedelhayaa si ninkan muslimka oo u maleeyo in aan ahay nin waxa weeye muslim ah sidaana uu markaa wax igu siiyo oo maxaad la baxaysaa maxamed baan la baxayaa wuuhi masheel waay masheel baa wuxuu yidhi anu magacayga waan bedelayaa laabudda aan uqayira ismi maxaad la baxaysaa maxamed okay fine kii kale wuxuu yidhi anu magacayga john ma bedelhayo no mara waat wixii doonayaa ka dhacaan falyakun maa yakun wuxuu raba hal dhaco magacaygan wadanayaa gaalkaygan ahaanaya sidii bay ninkii ugu tageen ninkii sheekha markay u tageen bay waxay ku dhaheen sheekh waxaan rabnaa waxa weeye inaad waxna siiso raashinna siiso waan haraadsannahay oo waan baahannahay markaasaa wuxuu ku yidhi masmuka adiga markaasaa wuxuu yidhi ninkan anigu waxaa la yidhahdaa john waay u caddaatay markii inuu gaal yahay wiil buu yidhi wuxuu yidhi ninkan waa nin gaal ah waxbana maaragtay laguma laha waxba yaraatee soon ah laguma lahee u keen raashin sidii baa lagu siiyey kii kale wuxuu yidhi maxamed maxamed wuxuu ku yidhi adigu afurka sug ee muslim baa magac muslim baad wadataay waa inaad ilaa afurka aad sugto waxba nagumalihid buu ku yidhi macnaha bal fiiri ninka isaga ah dhibaatada waxa weeye ku dhacday iyo caaqibo xumada waxa weeye ay leedahay macnaha iyo saameynta ay waxa weeye ku yeelatay ninka isagaa waxa uu wuxuu rabay macnaha shareecaduna waxay tidhaahdaa haddii shay aad rabto aad soo dedejiso waqtigiisii oon la gaarin waxaa lagugu ciqaabhayaa cuuqiba bixirmaani man isticjala shay-an qabla awaanii cuuqiba bixirmaani oo macnaheedu uu yahay shay baad waqtigii loogu talagalay waqti aan ahayn baad damacday inaad waxa weeye soo qaadato waxaa laga yaabaa in ilaahay uu kugu ciqaabo shayga in lagu diido tusaale ahaan maalan nin baa laga yaabaa inuu maaragtay waxa weeye adeerkii oo xoolo badan uu arko uu yidhi adeerka intaad disho xoolihiisa aad xashid shareecadu waxa weeyahan waxaa laleeyahay ninka ninka dilay waxbaba kuma liido macna adeerka adaa adduunka dhaafiya soo maa xoolihiisii waa laga xarimayaa man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi qisada waxa weeye saddexaad oo iyadana waxa weeye ku saabsan in aan maaragtay fahanno beenta iyo cawaaqib xumadeeda nin baa jiri jiray bay dhaheen culimmadu oo ay soo deliishadaan muarikiintu ari buu raaci jiray iyo xooluu raaci jiray meel tuula ayuu ag joogi jiray mar kasta keligii buu ahaan jiray wuu fakari jiray wuxuu arki jiray waxa weeye dadkii tuulada iska sheekaysanaya asagiina arigii inuu la joogo wuxuu yidhi war dadkan ayaguna iska sheekaysanaya adigana waxa weeye cidlada aad ku dishay maad soo kicisid oo ayagana aad ka qastid maaragtay waxa weeye sheekadooda iyo umuurta ay meesha ku hayaan markaasaa wuxuu ku yidhi yaa yacni asxaabu alqarya war dadkii tuulada deganaayow addi'ba di'ba waryayga waxa weeye ariga iga cunaya ruwaa igala dhiciya markaasay dadkii soo yaaceen dadkii buu soo lugooyey dadkii markay yimaadeen baa wuxuu ku yidhi war waan kuntu maasixan waan iska ciyaarhayay ee maaragtay iska laabta irgicu bisalaam dib iskaga noqdo waxaba yaraatee jira ma laha waa yahay bay ku dhaheen way la yaabeen ninkii asagaha maalin labaad buu sidii ku sameeyay dhaheen lacala inay runtii tahay maalinkii saddexaad baa waxaa dhacday inuu di'bigii run waxa weeye arig usoo weeraro
oo uu ka dhicin kari waayo markaas uu aflabadii dhawaaqay markaas waxa la yiri warkaas kadaabka ah waxba kama jiraane iska dhaafa macna waxa ka dhacday marka khasaare weyn baan ninkii ku dhacay markaas waxa uu yiri kani waxa weeyahan waa jazahigi iyo abaalmarkaygi buu yiri maxaa yeelay laba maalmood hore ayaan waxa weeye been u sheegay qisada kale oo ayadana waxa weeye cajiibka ah oo aynu soo qaadanayno oo nin mucaasir ayadana laga warinayo waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mid a waxay ku saabsan tahay namli bay ku saabsan tahay baasha yaroo quraanjada la yidhahda ku saabsan tahay wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a aniga oo meel iska fadhiya ayaa waxa ay u soo baxday buu yidhi quraanjo yar baashan yaroo quraanjada ah markay u soo baxday ayaa waxay aragtay buu yidhi lug jaraad jaraadka bahalka la yidhaahdo waa halka ay yidhaahdaan soomaalidu ayax ay yidhaahdaan ayaxa bahalka la yidhaahdo waa xayawaan yar oo maaragtay waxa weeyahan waxyaabaha maaragtay beeraha iyo waxaas dadka ka cuna lugtii bay aragtay buu yidhi markaasay waxay damacday buu yidhi quraanjadii yarta ahayd inay lugtii jaraadka ama ayaxa ay soo jiidato sidii caadada iyo dhaqanka u ahayd markaasay awood u weyday quraanjo yar bay way qaadi kari weyday kadib bay tagtay oo waxay aaday asxaabteedii iyo quraanjooyin kale inay soo kiciso qabiilkeedii inay maaragtay tiraa warkaalaya lug jaraa'id baa halkan taalle aynu cunne inoo soo qaada macnaha ila soo qaada halbi garayn way tagtay cabaar markay sii maqneyd wuxuu yidhi majmuuca iyadoo la socota oo hogaaminaysa ayay meeshii timid markaan arkay ayaan gartay buu yidhi inay hawsha u socdaan markaasaan lugtii jaraad baan ka qariyay wuri meel baan geliyay buuri way arki waayeen meeshii bay ku wareegeen ku wareegeen ku wareegeen yumna wa yusra way waayeen way iska noqdeen buuri cabaar markay maqnaayeen ayay keliyad soo noqotay buuri ilan waxbay ogeyda way yaabtay markii cabaar meeshii baan u soo dhigay way aragtay buuri haddana inay meeshii taallo mar labaad bay noqotay buuri markaasay u noqotay inay haddana dad kale u yeedhato inay u yeedhato quraanjooyin kale gruub kaleoo haddana ay soo kacaysay buuri meeshii bay haddana keentay markaan arkay iyagoo soo socota ayaan haddana ka qariyay buuri mar allaaliya markay meeshii yimaadeen ayay xagga aadeen buuri yumnatan wa yusratan khalf wara xaggaa loo socday xagga ayadii weliba waxaa weeye baxatad aad bay u baxday buuri si iyaga ka daran macnaha xaggay aaday xaggay aaday waxba way weyday mar allaaliya markay waxba ay waxaa weeye kala socon waayeen ayay waxay ayagii waxay ku soo jeedsadeen quraanjadii macnaha waxay yidhahdeen buuri been baad noo sheegtay anoo arka ayaa waxay u googooyeen buuri iraban iraban fayaa layta shicri buu le ninka isaga shallaytadeede maxaan quraanjadaas iyada ah aan sabab ugu noqday in la dilo macnaha waxay yidhahdeen buuri been baad noo sheegtay xataa xayawaanka feeri ma ogola waxaa weeyahan inay been sheegaan ama loo sheego macnaha fa kayfa seed adigu u ogolaanaysaa adiga oo waxaa weeyahan muslim ah seed u ogolaanaysaa sidaa darteed walaalayaal munaasabadan ayada ah oo aynu waxaa weeye bilownay waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inay inoo socoto haddii rabbi subxaanahu wa tacaala u ogolaado wiiggiina waxaa weeye maalin kasta oo tale ee waxaa weeye thursday ama maalin kasta oo khamiisa inay noo soo gasho sidaa darteed waxaan jecelnahay dadka daawan doona oo muslimiinta ah in ay kala soo xidhiidhaan emailka ay shaashadda ku arki doonaan sidoo kale taleefanka ay ka arki doonaan shaashadda wixii su'aal ah iyo wixii tala ah iyo wixii maaragtay waxaa weeyahan umuur ah ay u baahan yihiin oo dhan inay kala soo daawadaan halkaasa Dalmar TV inay maaragtay waxaa weeyahan ay kala soo xidhiidhaan insha allahu tacaala ilaa hunaa naktafi halkaas aynu maanta kusoo gabagabaynaynaa waa xalqadii koowaad wixii kale oo tasxiix u baahanna gadaal baynu ka sixi doonaa barnaamijkeenna magaciisuna waxa weeyahan uswa xasana limustafa sala allahu calayhi wasalam nabiga calayhi salaatu wasalaam baraka allah fiikum وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته